soo dhawaada asxaabta magacaygu waa Maxamed Nabiil kuna soo dhawaada channelka Maanta Plus ee aad uga barateen muuqaalada cajiibka ah la yaabkana leh ee ku faafay internetka aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa sida weyn aad u taageerteen channelkan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin haddaba maanta muuqaalka waxaan ku soo qaadanaynaa shakhsiyaad markii hore sawir iska qaaday muddo kadibna sawir kale iska qaaday iyo qisooyinka ku dhex jira haddaba markaynu bilaawno muuqaalkeena sawirka koobaad meeshan waxaa ka muuqanaya carruur yar dhinaca bidix waxaa ka muuqanaya wiilkan yar iyo gabadhan ma aysan ogeyn inay isguursan doonaan waa xilli ay dhiganayeen iskuulka ayaa laga qaaday sawirkan wiilkan waa uu weynaaday gabadhan ayuuna guursaday muddo kadib markii isguursadeenna waxay isku dhaleen labadan carruur wiilkan iyo gabadhan bal si fiican ila fiiri wiilkan wuxuu u egyahay aabihiis gabadhuna sidoo kale xitaa xarakaadka ay sameynayaan waa isku mid wiilku sida aabihii oo kale ayuu qoslayaa gabadhuna sida hooyadeed oo kale ay waxa ay fiirinaysaa iyaduna wax fiirinaysaa waa cajiib isma bedelin runtii sawirada noocan oo kale ah in la helo waa naadir sawirka xiga halkan waa New Zealand sawirka dhinaca bidix ayaa markii hore la qaaday 2 maalin kadibna dhinaca midig sawirka ah ayaa la qaaday bal fiiri farqiga u dhaxeeya waa 2 maalin ka bacdi markii hore meesha waxay ahayd 2 maalin ka hor mid baraf badan uu ka da'ay meesha carigu dhan waxa uu ahaa wada baraf 2 maalin kadibna meesha waa isbedeshay oo waxa ay noqotay meel doog leh qaansaroobaad ama saanroobaad qofba sida uu yaqaano ayaa ka muuqda meesha biyihii ayaa si fiican u muuqday oo yani barafkii ka baaba'ay geedihii ayaa sidoo kale soo baxay maasha Allah waxay ku tusinaysaa awoodda Allah subxaanahu wa ta'ala 2 maalin ay wax walba isku bedeleen sawirka xiga kana bal si fiican ila fiiri waa mid cajiib ah qaybta kore waxaa ka muuqanaya nin iyo xaaskiisa markii isguursadeen muddo 40 sano ah kadib ay haddana sawir wada galeen iyagoo waayeel noqday oo waqti badan isla qaatay sawirkan aad ayuu qurux badan yahay waxaan u maleynayaa sir badan waa isla wadaageen sawirka xiga saaxiibtinimo 45 sano ah markii hore sawirkan ay wada galeen iyagoo yaryar oo saaxiibo ah 5 gabdhood 45 sano kadib ay haddana sawir wada galeen waa cajiib bal fiiri gabadhan geeska ee dhinaca midig xigta xarakaadka ay sameynaysaa 45 sano ka hor ay haddana sameynaysaa tanna sidoo kale midan gabadhan yariista ah ee dhexda ku jirta waa ay weynaatay maasha Allah cajiib isbedel weyn ayaa ka muuqda waa saaxiibtinimo 45 sano ah sawirka xiga markii hore eegan qof ayaa meel ka soo qaatay isagoo duruufeysan oo halkan ku jira murug ayaa indhihiisa xataa ka muuqata kadib markii uu qofkii xanaaneeyey ka taxadiray caafimaadkiisa cunto fiican siiyey waa kan ahaa isagoo meeshaan dheelaya ee sawir haddana laga qaaday labadii sawir ayaa la isku keenay waa cajiib sawirka xiga kana waxa uu tusayaa faraca dhinaca bidix waxaa ka muuqanaya aabe cunugiisa dhabta ku haya wiilkaas uu dhabta ku hayay waa kana ookiyaalo ayuu qaatay gar ayuu yeeshay aabiis xataa waa ka duwanaaday wiilkii dhabta lagu hayay oo weynaaday ayaa haddana waxa uu sii dhalay cunug kale cunugiisa ayuu dhabta ku hayaa waa cajiib si fiican ayay iskula heleen sawirka xiga qof ayaa waxa uu ku soo qoray sawirkan sawirka qaybta kore bisadda markii hore qof xanaaneynaya oo qof jeclaystay inuu qaato ma jirin laakiin aniga ayaa soo qaatay markii aan xanaaneeyay caafimaadkeeda ka taxadirana waa tan ahaa sidaan ayay noqotay farqi weyn ayaa u dhaxeeya kalarkeeda xataa waa isbedelay waxay u ekaatay shabeel sawirka xiga meeshan waxaa ka muuqanaya wiil yariisa oo tinta loo jarayo wiilkii yaraa ee tinta loo jarayay waa kan ahaa waa weynaaday nin weyn ayuu noqday waxaa kaloo la yaab leh ninkii tinta u jarayay ayaa haddana markaan tinta u jaraya waxaan u maleynayaa qofku markii uu weynaado isbedel weyn kuma sii dhacay haddii uu sii weynaado laakiin qofku markii uu yar yahay ayaa isbedelku si degdeg ugu dhacaa waa kan wiilkan yariiska ah ninkan weynka ayuu noqday cajiib awoodda Allah subxaanahu wa ta'ala sawirka xiga qof ayaa waxa uu ku soo qoray sawirka qaybta hoose waa awogay
oo haysta gaari Tesla Model 3 ah. Qaybta korna waa awowgay aabihiis oo haysta isagana gaari Tesla oo model hore ah. Waa cajiib. Farqiga labada sawir u dhaxeeyana waa 100 sano. Isku qaab ay u taagan yihiin xitaa. Sawirka xiga waxa uu tusinayaa qof walba inuu isbedel sameyn karo. Haweeneydan dhinaca bidix waxay ahayd markii hore qof aad u isticmaala muqadaraadka, kadib waa ay ka tagtay muqadaraadkii, waa ay guursatay, carruur ay dhashay, oo waatan ahaa iyadoo u muuqata qof normal ah. Qof walba isbedel ayuu sameyn karaa. Waxa aan wanaagsaneyn oo markaas ku dhex jirana waa iska dhaafi karaa haddii uu go'aansado. Sawirka xiga halkan waa Australia. Sawirka qaybta kore waa mar uu jidaal ka jiray, abaar ah, geeduhu ay qalalan yihiin. Qaybta hoosena 5 bilood kadib roob ayaa da'ay. Waa kana ahaa dhulkuna wada barwaaqaysan yihiin, meel walba waa cagaar. Cajiib. Sawirka xiga aabe iyo gabadhiisa yar waxay sawireen 2006dii. Qaybta hoosena waa 2019kii ay sawirka hoos iska qaadeen. Buur ay kor saaran yihiin, wayna dhul cadeynayaan. Sawirka xiga haweeney waxa ay soo dhigtay xayawaankan isagoo yar ayaa meel ka soo qaaday. Intaan ayuu la ekaa qaybta dhinaca bidix markaas ay gacanta ku haysaa isagoo yar. Muddo kadib markii ay xanaaneysay oo ay muddo haysay, waa kana ahaa sidan ayuu noqday. Gacantiida xitaa waa ka weynaaday. Alaabtan muddo 30 sano lama hagaajin dhinaca bidix. Markii la hagaajiyayna waa kuwana sidan ayuu ku soo baxeen oo la nadiifiyay, la dhaqay. Sawirka xiga qof walba isbedel waa sameyn karaa. Wiilkan 2014kii ayuu sawirka dhinaca bidix iska qaaday. Waxa uu muuqdaa qof iska caadiya. Waxa uu bilaabay jirdhiska iyo fitnesska ayuu bilaabay. 2019kii ayuu sawirka dhinaca midigna iska qaaday. Bal fiiri farqiga weyn u dhaxeeya. Sawirkaana qof ayaa waxa uu ku soo qoray geedkan dhinaca bidix markii hore isaga oo dhiman raba oo qalalay ayaan arkay. Kadib markii uu hagaajiyay oo biyo ku shubay, waa kana sidan ayuu ku soo baxay. Kalarkiisa xataa waa isbedelay. Maanta waa naga intaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Ana hilmaamin inaad la gareyso, subscribe-na dhahdo channelka Maanta Plus si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Markaana 5tii qof ee ugu horeysay waxaan ku soo darnay 5 kale, waana kuwaana aha dhammaantood.